Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waa anigoo ah Macalin Shariif. Fiidiyogan waxaad uga bogan doontaa qaabka loo qaadayo imtixaanaadka GCSE-ga iyo kuwa A-levelska sanadkan 2022. Macallimiinta miyaa sixi doona imtixaanaadka? Imtixaanaad miyaa la qaadi doonaa? Goormaa la qaadayaa imtixaanaadka? Goormaa la soo dejin doonaa natiijooyinka? Ardaydu waxbarashadooda muddo dheer ayay ka maqnaayeen. Wasaaraddu maxay ka qabatay arrinkaas? Jawaabaha su'aalahan waxaad uga bogan doontaa fiidiyogan. Fadlan dhammaystiro lana wadaag walaalaha kale. Labadii sane la soo dhaafay ee 2020kii iyo 2021dii imtixaanaadka waxaa saxayay macallimiinta. Iyaga ayaa natiijooyinka soo saarayay. Iyaga ayaana go'aansanayay gareedka la siinayo arday kasta. Haddaba sanadkan waxaa dib loogu noqonayaa qaabkii hore ee loo qaadi jiray imtixaanaadka. Imtixaanaadka waxaa qaadi jiray hay'ado ka madax bannaan dugsiyada oo loo yaqaano awarding organization ama awarding body. Hay'adahan ayaa imtixaanaadka qaadaya. Iyaga ayaa saxaya. Iyaga ayaana go'aaminaya gareedka la siinayo arday kasta. Haddaba goorma ayaa imtixaanaadka la qaadayaa sanadkan? Imtixaanaadka sanadkan waxay bilaabanayaan 16 May waxayna dhammaanayaan 28 Juun 2022. Haddii maadada imtixaanka looga qaadayo canugaaga ay leedahay wax ka badan hal imtixaan, canugaaga waa loo kala dheereynayaa waqtiga imtixaanka koowaad la qaadayo iyo waqtiga la qaadayo imtixaanka labaad. Tusaale ahaan, maadada Englishka waxay ka kooban tahay 2 imtixaan. Imtixaanka koowaad waxaa la qaadayaa 18 May 2022, halka imtixaanka labaad laga qaadayo 10 Juun 2022. Sidoo kale, maadada English Literature waxaa laga qaadayaa canugaaga imtixaanka koowaad 25 May, halka imtixaanka labaad laga qaadayo 8 Juun 2022. Maadada xisaabta iyadu waxay ka kooban tahay 3 imtixaan. Imtixaanka koowaad canugaaga wuxuu fariisanayaa 20 May 2022. Imtixaanka labaad wuxuu fariisanayaa 7 Juun 2022, halka imtixaanka saddexaad uu ka fariisanayo 13 Juun 2022. Goormee ayaa la soo dejinayaa natiijooyinka imtixaanaadka? Natiijooyinka imtixaanaadka waxaa la soo dejinayaa maalin Khamiis ah oo taariikhdu ay tahay 25 Agoosto 2022. Maxaad samayn kartaa haddii canugaaga uusan ku qanacsanayn natiijooyinka imtixaanaadka? Maxaad samayn kartaa haddii canugaaga uusan ku qanacsanayn natiijooyinka imtixaanaadka? Canugaaga wuxuu ka qaadan karaa racfaan. Racfaankana waa inuu ka xareysto iskoolkiisa. Iskoolka ayaa diraya racfaanka, waxayna u dirayaan hay'adda imtixaanaadka. Hay'adda imtixaanaadka dib u eegis ayay ku sameynayaan imtixaanka canugaaga. Waxaa macquul ah in imtixaanka canugaaga markii mar labaad la saxo gareedkiisa hoos loo dhigo ama kor loo qaado amaba in uu halkiisa taagnaado. Haddaba maxaad samayn kartaa haddii canugaaga uu ku dhaco maadada Ingiriiska ama maadada xisaabta, amaba uusan ku qanacsanayn natiijadii ka soo baxday racfaankii uu qaatay? Canugaaga waxaa loo ogol yahay inuu mar labaad fariisto imtixaanka labadan maado bisha November 2022. Haddii canugaaga uu ku dhaco imtixaanka maadooyinka kale amaba uusan ku qanacsanayn natiijadii ka soo baxday imtixaankaas, canugaaga loo ogolaan maayo inuu fariisto imtixaanka. Waa inuu sugaa sanad dugsiyeedka dambe ee 2023. Haddii canugaaga uu ku dhaco maadooyinka kale amaba uusan ku qanacsanayn natiijadii ka soo baxday racfaankii uu qaatay, canugaaga loo ogolaan maayo inuu fariisto imtixaanka. Wuxuu sugayaa sanad dugsiyeedka dambe ee 2023. Carruurtan 2 sano ayay waxbarashadoodu khalkhal ku jirtay.
maxay ka qabatay arrinkaas wasaaradda waxbarashadu? imtixaanaadka sanadkan waxaa lagu halbeegayaa inta u dhaxaysa natiijooyinka ardaydu ay heleen sanadkii 2019kii iyo sanadkii 2020ka. taasi macnaheedu wuxuu yahay in ardayda guud ahaan ay helayaan natiijooyin ka wanaagsan natiijooyinkii la helay 2019kii, laakiin natiijooyinka way ka hooseynayaan natiijooyinkii la helay sanadkii 2020ka. wasaaradda waxbarashada waxay kaloo go'aamisay in la yareeyo toobigada ardayda imtixaanka looga qaadayo. tusaale ahaan, halkii 5 toobig looga qaadi lahaa waxaa looga qaadayaa 3 toobig. wasaaradda waxbarashada waxay kaloo go'aamisay in maadooyinka English Literature, juqraafiga iyo taariikhda macallimiintu ay dooran karaan toobigada ardayda imtixaanka looga qaadayo. tusaale ahaan, 1 toobig ardaydoo dhan ayaa imtixaanka looga qaadayaa, 2 toobigna macallinka ayaa u dooraya ardayda midka looga qaadayo imtixaanka. maadada loo yaqaano Combined Science, Physics iyo Mathematics iyaga ardayda waxay la imaan karaan formula sheets oo ka caawinaysa qaabka looga shaqeynayo su'aalaha qaarkood. dhammaan maadooyinka kale ardayda waxaa loo sheegayaa toobiyada looga qaadayo imtixaanaadka. marka la gaaro 28 Febraayo 2022, 2 bil ka hor waqtiga imtixaanka la qaadayo. tani ardayda waxay ka caawinaysaa inay dib u eegis wanaagsan ku sameeyaan toobiyada looga qaadayo imtixaanaadka. ardayda fariisanaysa imtixaanaadka A-levelska iyaga waxaa loo ogol yahay oo keliya in loo sheego toobiyada looga qaadayo imtixaanaadka marka la gaaro 28 Febraayo 2022, 2 bil ka hor waqtiga ay fariisanayaan imtixaanaadka. maadada artska iyadu waa practic oo ardayda waxaa laga doonayaa inay soo gudbiyaan portfolio. sidaa darteed imtixaan laga qaadi maayo iyaga. fadlan la wadaag walaalaha kale, subscribe na saar si aad u hesho video kasta oo aan soo gelin waqti kasta. waa mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.